سوماليلان ayaa war cusub waxay ka soo saartay wada hadalada dawladda federaalka kaas oo muddo ka ku jiray war saxaafadeed ka soo baxay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ayaa waxa lagu diiday in Soomaaliland ay wada hadal ay ka gasho arinta midnimada waxana ay sheegtay in arinta ay ka soo horjeedo laakiin Soomaaliya ay kula macaamilayso dawladda Soomaaliland iyo dawladda federaalka waa sida lagu dhigay war saxaafadeedka ka soo baxay Soomaaliland qoraalka ayaa u dhignaa xukuumadda Soomaaliland waxay cadeynaysa in wada hadal kasta oo Soomaaliland iyo Soomaaliya u furma aanay ka wada hadli doonin midow balse uu ku saabsanaan doono sidii labada wadan ee hore u mideysnaa ee hore ugu dhaqaaqi lahaayeen si kala gooni ah ayaa lagu yiri qoraalkan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxa uu ku sii darayaa qoraalka sidaas daraadeed jamhuuriyadda Soomaaliland waxay mar labaad u xaqiijinaysaa midowga Afrika iyo beesha caalamka inteeda kaleba in aanay qorshaha ugu jirin wada hadal ku saabsan midnimada Soomaaliya haddaba waxaan falanqeyn doonaa hadalkan ka soo yeeray Soomaaliland waxay doonaysaa in Soomaaliya ay ula macaamiltanto dal dariskeeda oo kale ah laakiin dawladda federaalka qudheedu way ka duwan tahay arrinta waxay doonaysaa in midnimadii laga wada hadlo la isku soo dhawaado tanaasul la muujiyo Soomaaliya oo mid ah dunida la macaamisho talaabo ay qaaday dawladda madaxweyne Xasan Sheekh kadib doorashadii 17kii May ergay cusub ay wada hadalkan madaxweynaha u magacaabay waana Cabdikariin Xuseen Guuleed haddaba arrintan ayaa falanqeyn doonaa go'aanka cad ee ku dhawaaqday Soomaaliland waxay diideysaa in midnimada laga wada hadlo waxay doonaysaa dabcan in Soomaaliya iyo Soomaaliland laba dal oo kale loo dhexdhexaadiyo isla markaana ay kala tagaan sidaasna ay ictiraaf ama madaxbannaani ku heshay Soomaaliland waxaan aadi doonaa telefoonada aragtida dadweynaha iyo barnaamijka Soomaaliland si cad waxay u diideen Soomaaliya ay kala hadasho arrinta midnimada qoraal ay soo saartay ayaa arrinta lagu shaaciyay waxaana ay timid markii madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa uu tilmaamay in la doonayo in arrinta midnimada laga hadlo Soomaaliland dabcan ay tanaasul muujiso oo Soomaaliya hal dal ay tahay sidaasina dabcan midowga Afrika iyo dunida lagula macaamilayo isaguna uu markaa ballan qaadaya inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac laakiin war saxaafadeedka Soomaaliland ayaa waxaa dabcan lagu muujiyay qoraallo si cad dabcan u muujinaya aragtida Soomaaliland iyo meesha ay taagantahay waxaana ku jira dabcan xukuumadda Soomaaliland waxay cadeynaysaa in wada hadal kasta oo Soomaaliland iyo Soomaaliya u furma aanay ka wada hadli doonin midow balse uu ku saabsanaan doono sidii laba wadan ee hore u mideysnaa ee hore ugu kala dhaqaaqi lahaayeen si kala gooni ahna dabcan loo kala bixi lahaa warka waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxaan aadi doonaa telefoonka aragtida iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed assalaamu calaykum alaykum assalaam cabdullaahi ismaan cadaani iyo saaxiibada farsamada ku jiro dhammaan intay u saaran tahay tv yani inta nagala socotay iyo social media ee raadiya kala wanaagsan wanaagsan oo wacan waa ku soo dhowanayaa walaale barnaamijka bal magacaagi meesha ka soo hadlayso waya maxamed cali soo dhawow Soomaaliland dhawaaq culus ayaa ka soo yeeray in muddaha waxaa la filayay inay isku soo dhawaadaan Hargeysa iyo Muqdisho laakiin Soomaaliland waxay tiri annagu waa baxnay laba dal ayaynu nahay oo daris ah sidaa baan ku wada hadlaynaa waana kala dhaqaaqaynaa dabcan arrintaa ka waran arrinta yani Soomaaliland weligeeda mowqifkeeda yani sidaas ayuu ahaa wax oo yani Soomaali aan la midoobeyn malaha mowqifkeena waa cid yacmada waxaan la soo noqonay yani dowladnimadeena sagaashankii kuwii ilaa hadarkan weli madax banaan baa nahay ayay taagnaay marka wada hadal baa bilowday Soomaalina waxay taagnayd midnimadu waa muqadis waa gartay marka haddana waxaa sii fogeynayo dagaaladaas ayaga dhexdooda ka bilowday iyo annaga xaggeena dadka socdo oo yani faragelin ay ka dareemayaan
وأكسور وين يا مجا عاجي مش هجوكتو ما أحمد عبد الله دمر يا خشيد وان قرت يا خشيد ما هذا وسيد اللي قوي هاي سوينا سبب اللي هو عني ولا قرال كا سومالي لان ايه وده هذا اللي ذاكو أدن مدن ما دي اللي قد دي دي سيدا ورتها ولا ونبران هلا لو فيلا يوهي مكان سومالي لان قوف لنا أريالا حيث وويلا وسيدية تشريا ودسك واحد بيرو آجر كان هادعيي وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن oo rabaan waligood halkaas inay ku haystaan Soomaaliland waligood dal noqonay hal heer baad u yiraahdo aqar muqaa ma soo dagan noqonay hal heer waayna kaas waa maasan tahay waa kuma had cilinaya qoraalaha xasaasi ah ee dadweynaha soo qorayaan falcelintooda arintan ku aadan waxa kamid ah Saaciye Daahir Maxamed waxay tiraa salaamu alaykum qabiil cid aqoonsanaysa ma jirto ay ku soo koobta aragtideeda Saaciye waxa ku xiga dabcan أحمد عبد الله محمد وحول السلام عليكم عدان قلب ونكسن سومالان وحيجب وين كلكولان تي اس سي سيدا درادد وحيكوجرتا حالة جهورير هديك اللي تري مسبح كرسي وكرسي فديو واي بربور دونتا وأركتي أحمد عبد الله وبرامج كان قلق يبقليا عاجنا بوي أي أركتي كلي سوق ري وحول سومالان وحيدونيسا وحيدونيس وحكوين وحلا إسكوي هاي waxaan ugu baaqayaa inuu san shisheeyo ka faa'iideysan waxa ay tabanayaan waa la xalin doona waxaan leeyahay welcome again ayuu soo qoray telefoonka tooska ah assalamu alaykum wa alaykum assalaam ramadullah magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso wa ahmed abu kurojo deegaanka ceelasha biyaha waan gartaa ahmedow ceelasha biyaha xaaladda guud waa sidee markii hore abu aad dadu fiican saaxiib baran ka dhisay waaya waan gartay Soomaaliland waa ay diiday midnimadii iyo in laga wada hadlo qadiyada sidee waragtaa wallahi abubo saaxiibada ku sheegayeen Soomaaliland sadan sano ay jiray aqoonsi iyo ixtiraaf ilaawaya maana hel marka shacabka Soomaalina la fuusana doonayta ma taalo waa nimin oo hawaay oo yaqdona oo ma si joogo Soomaalilanta waxa kan oo diyaar la shacabka Soomaaliland kala magay kana saaxiib ah iyo kasoo hadlay aragtiyada qoraalada dadweynahan ku eego barnaamijka waxa wuxuu qofkan asalaamu calaykum shabeel latif wa mahad nur oo jooga xamar jajab Soomaaliya waa hal Soomaaliland waa maamul goboleed kamid Soomaaliya aragtida kalena waa Cabdullaahi Mucallin Axmed assalaamu calaykum Soomaali heshiisa ayuu soo qoray waxa ku xigo fariin soo diray Khalid Abdi Yusuf assalaamu calaykum aan ku salaamayaa walaalkii Cabdullaahi Cismaan Cadaani iyo dhamaan Badr Radio Shabeelle iyo Shabeelle TV casir wanaagsan waxaan aragtida ka soo dhiibanayaa degmada Yaqshiid Soomaaliland iyo Soomaaliya waa walaalo balse waa in loo muujiyaa kalsooni walaalnimo ayuu soo qoray Khadir Abdi Yusuf oo saaxiibada barnaamijka kamid ah telefoonka xiga ayaan beegsan doonaa iyo telefoonka barnaamijka assalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalkay Cabdullaahi Cismaan Cadaani baaxad shabeelle TV ga dhigaysha ku xiran waxaan leeyahay galab wanaagsan wa maasanta wanaagsan oo aan qaybaha dambe ku sii dhawaaneynaa aragtiyada dadweynaha iyo barnaamijka Soomaaliland dhawaaq cusub ka soo yeeray oo diidma ah marka laga hadlayo wada hadalada iyo midnimada Hargeysa iyo Muqdisho aan cadaan horti kale waxa ku maqsan tahay intaas la kidib waxa waa cabdi cadde calyaana gobolka shabeelaha dhexe Soomaalilandna kulay dawladda ka soo yiray warhadda kulay ficna ma ahan Soomaalidana kulay dawladda ficna midada kalena waxa waa in Soomaaliya gudaheeda inay ida heshiis kulay ku qurux baan baane warmashay hadii faragli ayaan kulay nabad ka dalma karto Soomaaliya iyo Soomaalilandna dad walaalaha dirsan waa yiin hadan marka waxa waa waxa loo baahan yahay Soomaalida inay ida in sharci ugu timaado ay wada hadalka miiska wada hadalka waa iskula qalaqayso balse wadamasha sheegay ee kaaba dhinacaas soo galaana kulay dhamaashaas waxa way waxa ay maasa xulad iyo waxa ay kala si fogaasho
marka aan xashi maxmuud arintaas inoo kulayd soomaali aan isbanaan heshiis kulayd soo bandhigo liiska wada hadalkan la isku yimaado qurux badan hadda warkaas hadda aan ka soo saartana kulayd soomaali oo kulayd warkaas aan la heshiimeen ay soo saartana kulayd waa arin dhabkeeda leh waa mahadsantahay aashir aan ku mahadcelinayaa saaxiib qoraalada kale aan soo koobi doonaa qaybaha ugu dambeeyaan soo gaaray kadibna khaaska ugu dambeeya isma ismaan macalin wuxuu leeyahay soomaaliya waa mid wixii kala jaraayo meel waa in looga soo wada jeesto ay ku baaqay cabdisamed kulane asalaamu calaykum shabelle tv wacalaykum asalaam wadahadalada soomaalilan inay diiddo ma aha laakiin tabasho ayay qabaan si walba waa in loo sameeyaa oo aan ahayn kala go madaxweyne xasan sheekh waa inuu dhegaysto xaliimo cudmin waxay leedahay soomaaliya guul qaadka xiga telefoonka barnaamijka asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah waa ku soo dhaweynayaa walaale magacaagii meeshaa ka soo hadlayso faadima nuur maxamed jaamacadan magacaaga faadima nuur maxamed waan gartaa xaggee ka soo hadlaysaa degmada hodan hodan gobolka banaadir waa kugu soo dhaweynayaa somalilan iyo arrimaha soomaaliya labada dhinac waa sii kala fogaanayaan maxay kula tahay soomaalilan jirto oo hajoogto soomaaliyana ha noolaato waa garteen ilaahayna ha isku soo maslaxo go-aanka hadday ku dhawaaqeen maxay kula tahay marka aragtidaada inay diidaan midnimada go-aankay hadda ku dhawaaqeen go-aankay hadda ku dhawaaqeen waa go-aan laga keenay sababto ah soomaaliya bugbay usacabsubaysaa soomaalilana waxa weeye waa la buusay marka soomaaliya ha noolaato soomaalilana ha jirto ninkii aniga ii daran iyo ninkii iigu soo darmaba ha isku soo darwaantutaa soomaalilana jirto ha joogtaa leeya laakiin in midnimada laga shaqeeyo oo soomaaliya wadajirkii awooddii lahayd lasoo celiyo miyaanay habboonayn jidkeedii lama hayo hooyo jidkeedii lama hayo in dib loo midoobo oo koonfuri waqooyi israacaan oo dalku hal madaxweyne yeesho miyaanay habboonayn ma mudno oo soomaalilan nabaday haysataa hadda haddii cadow cadaawa dhex gashay oo laysku dirayna dhinaca laga raacdo oo dowladdu waxay booqatay laascaanood soomaalilana geesay ka dhigta markaasan ku soo dhawaani laakiin soddon sano weli ictiraaf ma helin halkii ay joogto 1992 ayay hadda joogtaa miyaanay daalin marka konton sano hadda kabacdia way sugayaan ilaaha raasiinaya insha allah waa mahadsantaa ku mahad celinayaa qof waliba aragtidiida ayuu ciyaarayaa aragtiyada kale iyo barnaamijka ayaan eegi doonaa maxamed saciid waxauu leeyahay soomaaliya somalilan waa mid waan hal mid ayuu soo qoray aragtiyada kale waxaa ka mid a xaawo sheekh oo frindheer soo qortay cadaan aan ku salaamay somalilan iyadoo iska xureyn ama iska cirib tirin argagixisada s c ee ku sugan laascaanood yay wada hadal gelin nimankaas hala soo afjaro si deg deg ah waa aragti kale oo xaawo ay qabto waxaa ku xiga axmed cabdiraxmaan in wada hadal lala galo ayaaba khalad ah jabhadda fallaagada s n m oo raba soomaaliya inay kala jaraan ayuu leeyahay axmed cabdiraxmaan dabcan cabdiraxmaan qaybaha kale labada qof ee ugu dambeysa telefoonka asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa ku soo dhaweynayaa magacaagii sheeg marka hore yaa khaliifa jabto garas baaley garas baaley sidee lagu yahay maanta barnaamijka salaam waxaan leeyahay aniga koley soddon sano soomaalilan banaankay taagneed waxay dhahaysay soomaaliya ma taageersani horta maba garanayaba waxa nool iyo wax dhintay siday waxu haystaan anuguta ma aqaano soddon iyo afar sanaan jiraa intaasna soomaalilaana gooni utaagan anigu maqlay marka waxaan leeyahay waxaan dhihi karaa waa ilma haasiyo waayaan dhihi karaa hayt dadkoodii dalkooda ku caasiyo baan dhihi karaa waaya waa mahadsantaa ku mahad celinayaa waxaan siin doonaa qofka ugu dambeeya mikrofoonka nasiibka u yeeshay barnaamijkeenu noo soo xulay dhinaca dadweynaha waxaan ku eegeynay falaqayn ku aadan soomaalilan oo diidan arrinta midnimada ee kala hadasho dowladda federaalka kadib war saxaafadeed ee maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka fadhigiisu yahay hargeysa somalilan asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu war qofka ugu dambeeya aad noqotay magacaagii meeshaa joogto war cabdullaahi kaasoo wadajirka gudi
ويا سمي كسودو دودا محيكولتها في العلين تادا هذا الكسومالي لان الكسومالي لسومالي إليه الشيء الرسوحي قال ليس وقت الفت واقرته بكاوس معايا لأكتر محاسي شبه حلوب بري مدرة بقالة جبوتي ذلك جبوتي سمال لان البرد يخبر وعين هذا سمال من الشيء نبغو قصة وحال الشيء سمال لان دخور به لكن دخور عيش سمال لان ما رفض وشبته سمال واقس لان بري الهاتف أخطر لهويس waa waa ma sida ku mahadcelinaya abdullahi oo muqdisho jooga ayaa u dambeeyay barnaamijka aragtidiisa